ويجرين عندك بلالين إيبي إلا هذا شيء ملحين هكذا لن ندح جوغنا ولا نقول نانيسا هذا الكا وضيادو أقل كا أي بدشين هر جوغنا وحبرا سابك أجي يأذ ولد ما عضي نبالك كهذا يوي ألي دانك عدنا ولا برده واد نوصو دان إيو هذا يسان واد نتوسي وانا كوغر عصنا هاي وانا ولد جوغنا غاشي قبل كيف وحي الله وحي ودي وان قشان وسارة داخلها وو جوغان وانا ودان نحي وحا لغا دورانا واليد ويي انا غانا لو حا وانا لو ريك لو كاعد لغو سيارة مجرتو السلام عليكم قار كميد او دياشا عقاشا يو حقرد ككل دواني مقالة دا بورا ما او مان تشير ترايد غبتي اي وحي ريالي قلي كبحيين هذا لما لنتي شليكا سويري قار كميدا عقاشا قبل كاوضل wadayaasha iyo wax garadka kala duwan ayaa waxay sheegeen in codsi ka imiday dhankooda loogu bedelay dhismihii guriga cuqaasha magaalada Boorama oo ay cuqaal kala sheegeen in la iibiyay wadayaasha iyo cuqaasha ayaa arintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay waxayna wadayaasha iyo wax garadka kala duwan raali gelin siiyeen maamulka gobolka Awdal iyagoona sheegay in arintaasi cuqaashu sheegeen inay waxba kama jiraan tahay sidoo kale wadayaasha cuqaasha iyo wax garadka kala duwan ayaa waxay cadeeyeen in codsi ka imiday dhankooda ay ugu gudbiyeen maamulka gobolka Awdal taa beddelkeedana isku beddel loogu sameeyay dhismaha guriga cuqaasha magaalada Boorama codsigaasi oo ay sheegeen inay ugu gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda hawlaha guud isla markaasina loo soo aqbalay waxaan u soo istaagnay ahna cuqaashii gobolka guddigii cuqaasha gobolka ay u idmatay taladan soo socota waxaan halkan u soo istaagnay xubna uqaashayada ka mid ah oo shalay ka hadli miidiya cambaarayn iyo eedeymana u jeediya bara saabka iyo xubnaha kale guddiga gobolka nabadgelyada oo sheegay aqal la iibsaday oo la cunay waxa jiray hool yar oo lix iyo toban mitira iyo labiyo toban mitira oo ku yaalay hanuunintii hore ee axmed guray kaasi oo lagu magacaabay cuqaasha inay ku shirto marka howlo degdegii jiraan gurigii waa uu oodmay suuqa dhexdiisuu noqday sariimadii iyo meeradii baareeraha ka maray aqallaa lagu dhajiyey sagaal sano muddo ah wax sharci aqallaa oo ka dhacay ma jirina wuu xirmay 2023-kii ayaan codsi qornay annagoo ah guddigii cuqaasha ahaa codsigaasoo aan u dirnay bara saabka aan kaga codsanayno in gurigaana loo bedelo meel aan ka galo waan weynay meel bannaan oo aan ku shirno inaan ku bedelano in lanoo ogolaado codsigaa baan u qornay bara saabka uu naga qabtay lifaaq buu saaray wuxuu diray wasaaraddii howlaha guud wasaaraddii arrimaha gudaha labaduba way soo aqbaleen waxaa ku jira warqadii ay ku soo ogolaadeen wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha markii la keenay aqbalaadda bedelashada guriga waxaan raadinay guri aan ku bedelano position ka yar waxaan helay khayr allah siiyay cabdiraxmaan cabdi khayre oo idhi war guri baan idin dhisayaa guri bedela imika hagaajintiisa oo onoo laga baxay guri cusub baan idin dhisayaa wuxuu dhisay guriga dhabarka iyaga taagan ee isku wareega ah ee labada jid la isku ku yaala
ee jidadku galbeed iyo koonfur ay ka maraan ee ugu yaalan dabaqyada quruxda ah iyo aalada guriyahaasi agtooda ah faalalna ka ah suuqii dhexdiisi iyo ciriirigi guriga markii uu dhisay uu dhameystiray ee aan gurigii inuu ku kala wareegna ah baa cuqaasha labada caaqila shalay hadlay waxay ka biyo diideen lix jecel laba ninka mawda qoslisaa la yidhi cabdi axmed cige raggii codsiga bilaabay wuu ku jiray wuxuu yidhi waa niman walaalahaya oo dibadda joogaa dhisaya halkan innaga dushay hool nooga dhisayaan iyagana hoosta yaan siinaynaa dee waxaan nidhi waa aqalkii xaaji diidee ingiriiska uu ka kireeyey ee cishadu inuu kaca doonayeyna waar ii dumi anu waan disanaya aqalkayga iga qabsa qaybtaada uu yidhi kaasi waa sidaase guri dusha aan leenahay hoostana la leeyahay geli kari maynaan nini inta ka hadlinaysana waa intaa waanu noo sheegay waa saaxiibka iyo cabdi axmed cige waa cuqaashi waaweynada gobolka aabihii baan anugu la soo shaqeeyey cuqaasha gobolka dhiga ugu isyaanaysa maanay anigu waxa weeye axmed cigaan miis soo wada fadhiisannay isagana miis baan wada fadhiisannay sidaa awgeed waxaan aad iyo aad uga xumahay saaxiibkay inuu nin codsi loola tegey oo codsigii naga aqbaleen doonaynay oo nooga soo dhameeyey dowladdii oo barasaabkii gobolka ah inuu ku eedeeyo gurigu iibsaday haddaan cuqaashi gobolka nahay waxaan uga fadhinaa cabdi axmed cige iyo kuwa qoorta lasoo qabtay ee uu sheegayo halkii qoorta lanagu soo qabanayay halkii barasaabku lacagta nagu siinaya uu guriga ku iibiyey waan uga fadhinaa hadda laga wada hadhi maayo hadalka waan dheereeyey rag badan baa iga dambeeya arrintaana ka cuqaal ahaan raalligelin baan ka bixinaynaa madaxda gobolka ee eedda loo soo jeediyey waxaan raalligelin ka buuxda ka siinaynaa hadalka labada caaqil ay shalay miidiyaha mariyeen ee ay ku hadleen soomaalida waxay tidhaahdaa doqoninimay taqaaniyo tolkeed midna kama tagto kan codsigaasaan ula tegna kuwa guriya iibiyey dee way jireen hantii ka ballaadhan iibiyey cid la hadashay nima lahayn ha ka dhalanna dhex joogna waa lanagu naanaysaa markaa raalligelin baan madaxda ka siinayaa aad baan uga xunnahay gurigiina waanu la wareegnay waxaan leeahay haddii hadalka la hadlayo uu noqdo hebel ku xumee uu noqon waayo dantii dadka uu noqon waayo horta waa kadida soomaaliya allah bogsiiye gebigeedaba ragga halkaa ka hadlayay waxaan haynaa axmed suldaan cabdi axmed cige raggii ugu horreeyey ee bilaabay inuu ahaa arrintaa min aqalkaa aqalbadda lagu sameeyo aqalkaasi aqal yar buu noqday magaalada dhexdeedu ahaa dowladdii siyaad baruu ka hadhay wuu gaboobay mas-uulihiisii way dumeen waan geli weynay meelaan shirka ku qabsannaan u baahannay aqalkaa cusubee maanta aan hor joognayn hoolashiisana gallay meel walba gallay ee cusubeen hor joogno ayay odayaashaa cuqaashaan ku bedelannay aqalkii waanan qaadanno wakaa furihiisii waan guddoonno waan qaadannay war waxa baylahsan baa laga hadlaaye aqalkaa aqalka lagu bedelay ee odayaashii gobolku ku bedasheen in lala doondoonto rag maamula maaha waxaan leeyahay labada oday mid isagu waan ku ogeynoo faras indhala buu fuushayo qolka lana soo hadal qaado faraskaasuu soo fuula aniga iida ayuu yidhaahdaa waan is ognaa isaga suldaan cabdi axmed cigow waxaan ku leenahay magaalada cid unbaa barasa cid maalinba cid baa barasaabka ah gedabuus maamul gedabuursi baan nahay
الشعب النمبا جوجا وحا أضل كا وضيضو أقل كا أي بدشينون هر جوجنو وحا برا سابكا أجي يأيض ولد معضي نبالك كهذا يقول لي ده نقعد نولا برا ده واد نو صور ده إيوه هذا يسنا واد نتوسي طلبان لين هاي طلب كله فوق مني تد ولا لان ولي ب برا ساب كل كسر جدي على كسر جدي ندرس بعدين وين كان بيرها وده لو ده كله ينكا إيش كاي حاجة وار واد لب برا ده نكاسي أقل من يبين لعين ده كمان وكان رجع أقل كا بده شيء على كاسفاني هذا الكام ميل إسكندق ميل دك هذا الكام ميل دك ميل دك برا سامن ما أنت وقوم ورينا أنت أول تشوق إنه ولا ما ميل وحبوك ميل وتشوق وتشوق إني نلا ما لي ديني وار عبد أحمدو نكاي سك كلا وان لوجا هاي بور تاسو بون نكاي كلا جف يا أنا جف يكو يدي كلا بورسي كي أديك خوكم أنا وديني وار صو عدي وار عدين تدي كينو هل كان وصو لك عدين تدي عدين كينو ويدو دي توان كاغا فدينا تولكان وجوغا واوي لبا اوداي با هادلي اوداي اشي ريرها او اريغا جيف غالكي كو كاي هي يو حسن موسى عباس لين ليراهو او كا هادلي اقل اوداي اشو لهاين او كا دخيي سمرونكا يو يري بارا سابا ايبسد اي يراهين لبدا اوداي لماذا أوضي هاي يراهن برا سابا يبصدوا في لقادة أنا غريدين برا سابكو أنا جو هدان وقاشي توان كا أوضي أركا شو عنا هاي قرال بنو جيني مش أسو مسكرات نقطي دنتي أو حبنا نقبلين توان سنة ما نام في سنين وارا قال كي واخر بدل نو جو السماء بان رو عصب بنو جي سنة بدل كيبو نو سو قلادي يونيكاسي دوانا ونو سو دمي وكو وراقيه وراك هم قادم مجد ثبت ذلك لوغو سوء قادة هذي داخل تاييو هذي هولا قو تاييو يا هذي ميرا كال تايبا عصي قانو قيننا واكا كجرا يو دياشو قيستين يا نيري وار نو سوء بدل ماشا ويد ماتاي ما انتنا عبد احمد عيقى اقل كيسي انيقا رقو هرب بلعبي بحاجة ورقو هرب بلعبي بوها اقل كا دون رستيسة ساقيا رقلي ايه دبدينا ما يكيريني dhexday kaga tageen oo waa laga hoos qaaday ha laga hoos qaaday anagu bedelkii baan dabeedna u raadcay inuu barasho uu noo soo helay nin baa noo bedelay aqalkii waa naga hor joogna saaciisina waa ka waa la nagu wareejiyay ninkii wax kale ka dooriya isagaa sheegi doona mar saab kale waxaan leeyahay maamulka gobolkaba raali ha laga ahaado aniga boolitiska bixinaya abdi axmed ciiga waxa uu sameeyay anaa boolitiska bixinaya raali ha laga ahaado هلا لك انا بوليسكا بحنية وقفوا يا غالان ماينو انا بوليسكا بحنية قال كينو ولو رجلي دولة دي ضد بهار كان وخاص وانا كوكا عصرنا هاي وانا وشوكنا غاشي قبل كوي ويحل وحد ودي وانا كشان وسير داخلها ووشوكان وانا ودنا هاي وحال لك الدور انا واليد ويي انا غانا لو حا وانا لو رجلي وكعد لك قصي انا مجرته السلام عليكم وهاجي هروا لك الحشون شريو اوديكو اوديكو كحشون شري aqal ku bara saab ku xishoon jiray odaygu ehelka uu ka xishoon jiray inanka walaal loo sii laciyo waxbu maaliyad ka shaqeeyaa halkan buu soo warraw lahaa sadex buu yahay inanta wadeerku haa uu qaba abdi axmed intaan uu ku xishoon waayay arintaasi waa arin la yeelay waxa badan oran mayno odaga si koofiyad way ka dhacday waxaan weel lahaa oo kaliya apologies ka bixi arimaha aad samaysay odayaashana ku fadhiyaan intaas ma ku soo koobi guriga ma ku soo daraya gurigu waa ka adkaysan waa bangala casriya halkuu ku yaalla waad aragtaan halkan laga soo reeray lagu sheegayo hujujay noqotay afarta barande barandayaashiisa la kiraystay dumar baasha ku karsada anagu maalin baan shir baahno fadhiisanayo waa kiraysanay guriga oo waxaan kaga soo daadinay degish guriga quruxda laan ku bedelinay waxaan cadaynaynaa guriga inaan la wareegnay in mulkiile lagu wareejay inuu aan anfacay inaan ku qancanay hoos iyo gudaba horta marka hore ilaahay baa mahadlay ilaahay isugu keenay goobtan quruxda badan ee aan kula wareegayno gurigii aan ku bedelinay gurigeena aan kula wareegayna ilaahay isugu keenay baa mahadlay waxa weeyaan kale oo ku darayaa gurigii horta waan bedelinay warqadii aan qornay ee annagu aan qorneyn u geynay bara saabkaana lagu bedelay gurigii aan ku bedelinay waa kan odayaashana waxaan leeyahay horta odayaashu waa odayaal sharaf leh waa kuwii tolka u talinayay cuqaasheenii wanaagsanayd weeye laakiin
meel ka dhucday ma wanaagsana inay anaga nagu sheegan xuqaal la soo yar qabto horta laga soo qabtay suuqa dhexdiisa oo saxeexay warqad inay nagu sheegan waa qalad anagu waan saxeexnay odayaashii baanahay gurigaana gurigaasan ku bedelanay waanay dhamaatay wax barasaab lagu aflagaadeeyana meesha ma taalo bangaladaas lagu bedelay gurigi oo qaasha abdi axmed kow ka yahay waan isoogayno guriga waan nimidnay waxaan ku ballanay in guriga la wareegno balantaydan wax bedelay walaalkayo ما garanayo midna waa aflagaado taqanku waa loo soo doortay bal loo soo doortay hadii la soo qabtayna wala na soo qabtay hadii la soo doortayna wala na soo doortay uune isku mid baanu nahay inuu aflagaado ila raga qorta la soo ka qabtay deeshic sin heer laga soo bixinayay maanaanahay had waan heshiisna waan ku gurgeeyna bedelkiisa qaadano laakiin hadii bara saabka caydiisa uu jannada ku galayo mikrofoon ha qaataa duu doonayay isagoo taala taasi وتقارا لكن تلقيو وقال هدي لي يد وين هدي لي يد وحام بيريا لكلي والوحي بما شلو كوري وان لو ريقنا فريسي نوكا وانا بانقالا دا عشبان عينو باكو شري دونتا عشبان عينو با حلقا هين دونتا عشبان عينو با كتالين دونتا وحان لانا وحا اسف دقايدي تتكوك تلينسان الله دقايدي وحوال بحالينا سنونا انا نميريا اسكا عينو وانو نرانا قورتا الله سوقا قبتا كان maxaa wulay maanta wadaasabka gada bursima ku ceebeynaa meesha war waxa soo wada ceeb hadii aw iibsaday oo guriga waynagi la wareegnay ay wax yar idiin dheer yihiin hoos ulaha maadula hadashaan maxay idin kadi anagu baan aanu geeyin beddelkan u baan noogay waana nu qaadanay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh